magacaygu waa sadii sheeg sabab shigareed anigu dhalasho ahaan markaan anigu dhashay reerkaygu wuxuu yaalay magaalada Muqdisho odaga aabahay Allah naxariisto dhakhtar xanaanada xoolaha ama wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ka shaqeeya buu ahaa laakiin isla markiiba waxaa loo usoo guuray reerka loo soo raray magaalada Lascaanood waxbarashadeeda aasaasiga ah dugsi qur-aan macalinka iyo qur-aanka ay bilaabay Allah naxariisto Maxamed Diire Barcad waa dhowood bulintay ilaa iyo dugsiga sare waxaan ku dhameeyay magaalada Lascaanood markii dowladda Soomaaliya dhacsay runtii anigoo iskuulkan ka baxay ku jira shaqadii qaranka oo markaa macalinka ah dowladdu dhacday 1990kii kadib burburkiiba Soomaaliya iska dhacay waxbarashada dhan waa iska burburtay waxaan xasuustaa ardaydii aanu gacanta ku haynay oo iskuulka sare ee Lascaanood Muuse Yuusuf waxaan ku qancin kara weyni war idinma burburkan dhacay ee siyaasadeed iyo waxbarashadiinu isma khuseeya maya mar haddii dowladdii dhacday waaba kala yaaceen aduu markii inta ka dambeysay waxaa la galay dagaal sokeeye jaamacado ma jirin markaan sanadka 1990kaas waxaan diyaarsanayn jaamacaddii Soomaaliya aan ka qayb galo weliba aniga xilligaas ardayda darajada fiican kusoo baastay baa scholarship baa jiray oo nala soo bandhigay oo xilliyadaas waxaan Lascaanood u joogayba markii deeqaha waxbarashada soo baxaan inaan ka faa'iidaysto aan baxo iskuulkiiba markaa macalinkii maamulaha iyagu xaaji ridalku soo burburayay macalimiintii heer jaamacadeed iyo wax walba wax ka carareen marka ardaydii ugu roonayd oo xagga waxbarashada ugu fiicnaa tusaale ahaan form 3 baan anu markaa macalin u ahaa waxaan u hayay xisaabtii fisigiska baan u dhigayay intii markii burbur iska dhacay dowladdii oo dagaalkii sokeeye iska dhacay waxbarasho lama sii wadin dadkii qaxay oo meel kale dhulkan gobolladana kama uusan dhicin dagaal sokeeye waa jiray oo gobollada waqooyiga iyo SNM iyo Sool iyo Jidaas ilaa Buuhoole sanad dagaalba ka socday inkastoo markii dowladdu burburtay dib u heshiisiin la galay oo shirarka nabadeynta ay bilowdeen markii dambe dhismihii Puntland la yimi iyo xilliyadama waxbarashada kala sii wad si kala u sii wata laakiin markii hore halkaas ay hawshu noo joogtay burburkaas ayaa isku bilaaban waa hagaag marka muddo ka bacdi burburka ka bacdi waxaa bilaabatay sheekadii in maamul loo sameeyo gobolladan hadda Puntland la isku yiraado bal xilliga sawirkaas qabanqaabada sida lagu galay in dowlad la sameeyo iyo sidii jawigu ahaa sawirkaana geey markii ay dhacday horta sheekada aasaaska Puntland 98 buu guuleystay laakiin waxaa jirtay markii sheekooyinka horreeyay oo xataa madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Farole waan ka sheekaysanay ana aan maqlay garaad Saleeman baan anigu u ahaa xog hayn markii aan inta badan la shaqeyn jiray oo gacan yaro u ahaa marka xogaha iyo fariimaha madaxda rag mas-uuliyiintu isu dhaafsanayaan inta badan waan ka warheli jiray 1990kii markii burburku dhacay oo jabhadihii dowladda militariga la dagaalamayay dagaalkii wadeen iska bedelay dagaal siyaasadeed oo aanu dowladdii ku ekaanay qabaailkii Soomaaliyeed gobol gobol reer reer wixii isku dileen waxaa jirtay waraaq saw maxaa uu ii sheegay Farole ay u soo direen madaxdii jabhada SDF waxay ku soo hagaajiyeen Allah naxariista garaad Cabdiqani garaad jaamac waxay u soo jeediyeen in gobolladan hadda Puntland la isku yiraahdo maamul loo sameeyo aduu marka xilligaas jawaab ay is-afkaradii maysan dhicin marka fikirka in gobolladan intan aan loo sameeyo maamul fikir bilow ah buu ahaa oo kasoo bilowday ilaa 1990kii tusaale ahaan 1990kii shir boocame lagu qabtay boocame 2 oo mar labaad maxamed cabdixaashi loogu dooranayay gudoomiyaha USP maamul lagu sameynayay anigu waan ka mid ahaa waa joogay hadal haynta ka mid bay ahayd in maamul Puntland la yiraahdo gobolladan ka dhexeeya la dhisi doono rag badan oo waliba maxamed cabdixaashi baa fikirka dadka ugu waramayay marka in siyaasiyiinta iyo madaxda siyaasadda gobolladan oo ay ka mid tahay madaxda SDF iyo SNDU iyo USP inay sheeko ay wadaan oo isla og yihiin ay tahay way muuqatay laakiinse waxay ay lagu guuleystay
markii oo iyada lafteeda fikirka dhiiri geliyey markii shirarkii faraha badnaa ee dib u heshiisiinta ee Soomaalida dawladda loogu dhisay shirkii ugu dambeeyay Masar uu burburay markaasii xoog u yeelatay shirkii boosaaso lagu balansanaa uu burburay way dhawe lagu heshiin waayay ee shirkii ugu dambeeyay Masar 97 markii uu burburay ba arinta inaan lagama maarmaan ay tahay laba ujeedana ay u leedahay qaabkii dawlad dhiska Soomaaliya loo waday oo loo raadinayay oo nimankii hubaysnaa ee gobolada Soomaaliya daan ciidan dooran xoog ku qabsaday in la isu keeno oo dhismaha dawladeed iyaga laga soo bilaabo inaanay suuragal ahayn waa la arkay ee burburkii oo sii dheeraaday iyo mandaqadan Puntland oo dhulkooda maamul weyn uu ka jirin haddana nabad iyo kala dambeyn iyo isdhexmar iyo ganacsiga intaba ka jiray in marka maamul la sameeyo ee Soomaaliyana laga fikiro dariiqa cusub ee ka dhow ee dawlad loogu heli karo dhulkana ay u yeelan karaan maamul ay maamul danahooda ka shaqeeya abnowada ilaasha wixii heer caalam aan kaga xidhnayn ee dawlad qaran mooyo wixii kale ay u qabsan lahaayeen arintaas markaas saas labada ujeedey lahayd ee weyna waa la isu yidhi oo marka waa lagu guuleystay marka magaalada halkan guri waa la isugu yimi dabcan markaas waxa soo fashilmay dhirarka shirar kale oo markii hore goboladan gaarka ah ay wadeen oo kii qarnaa uu ka mid yahay oo waa soo bislaatay moogtay marka waxa loo bislaa in wax guud la wada sameysto halkan waa la isugu yimi bal sidee dadkii wufoodi meeshan ka soo qayb gashay oo goboladan ka kala yimi kaalintii gaar ahaan ay ku lahaayeen gobolada Soomaali sanaago markaas rag xoog leh ka yimaadeen siyaasiin iyo hoggaan dhaqan uu ka yimi doodihii waaweynaa ee taagnaa bal halkaa inay dhexgeey horta shirka wuxuu ku bilowday kow markii hore madaxda SDF maca dhaqankoodi baa shiray kadib markay shireen waxay iyagu kala aragtay duwanaansho way jireen dowsaan xogtu ka helay ama dee ragad wareysateen iyaba idin sheegeen kadib warqad casumaday soo direen markaas maxaa cabdixaashi oo gudoomiyaha USP ah xaggan buu jiraa fariintana uu hayaa madaxda dhaqanka oo gaalaha naxariis gara cabdiqani kamid yahay garaa saleebaan kamid yahay kala abjir saalax ugaas cabdillaahi ciise intaasoo iyaguna gobolka sool ku sugnaa warqadda waa invitation ka loo keenay waxaa kamid ah axmed cabdixaabsade oo markii hore ka qayb galay dhismihii maamulka soomaaliya laakiin shirarkii ugu dambeeyey soo khilaafeen oo markaa ka soo horjeeday haddii warqadda la keenay shir baa laga gala aad baa looga dooday waxaa la yiri waa la isweydiiyey aad baa loo dooday waa la wada hadlay dad dhanka laftooda joogay sida halkanba ay uga jireen siyaasiyiin saddexdan gobol waqooyi bari in la dhiso aaminsanaa baa waxaa jiray siyaasiyiin kale oo aan aaminsanayn kala go'a Soomaaliya laakiin fikir ah in waqooyi iyo koonfur laba maamul oo federaal labada waqooyi iyo koonfur in la sameeyo rag aaminsanaa dhinaca kale jiray iyagoo laftooda dooda kasoo qayb galay oo lahaa arrinta iyana ku degdegin maxaa kasoo baxaya yeelka waa laga xoog roonaa runtii madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda ee dadkii meesha isugu tagay runtii waxay isku raaceen oo si shir ah loo qaatay in laga qayb galo dhismaha kadibna waxaa shirku laba heer buu ahaa waxaa la isugu yimid shir wada tashi ah si casumadii looga jawaabo waa la isu yimi waxaan isleeyahay bishii saddexaad meelahaas ama labaad dhammaadkeedii oo 98 bay ahayd shir wada tashi la isugu yimi shirka wada tashiga xataa waxaa ku jiro kasoo qayb galay galgaduud degmada caabud waaq iyo balanballe ergooyin ka mid ah shirka hore ka soo wada qayb galeen iyo laftooda aasaaska hore iyo dhismaha Puntland ka qayb galkeeda qayb bay ka ahaayeen markii shirka la isugu yimi shirka waa la isku afkartay heshiiskii in la dhiso maamul Puntland waa la isku afkartay kadibna waa joogtaa markaa Sanaag waa joogaa Sool iyo Sanaag goboladan hadda shanta ah Buuhoole iyo Erga ka socota Galgaduud Koonfur Galgaduud inta markay isu yimaadeen waa la isku afkartay oo saddexdii urur siyaasadeed gudoomiye ee madaxdoodii SSDF USP iyo SNDU waxaa kala hoggaaminaya Maxamed Abshir iyo waxa joogay ninka maxaa Cabdixaashi iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir way jireen xataa dee rag odayaal ah war aan shirka bal Soomaali weyn ka dhigno way jirteen laakiin waa lagu dhamaa waa la isla qaatay dhismaha maamulka kadib markii heshiis go'aankaas uu dhacay waxaa la go'aansheeyay guddi qabanqaabada in la sameeyo guddiga qabanqaabada laba shay bay ka soo shaqeynayeen axdigii lagu aasaasi lahaa maamulka Puntland
إن أحيو سوسة مياه قدوب كلا بعد كلا إن إرجدي سوتش أنجوية مركا دت كده دت تلنيمو ولقد أنتي دلوك الله أنت الله أبو ري وده شو جب هاي لكن دت سامي وذاك سياسة هذا وشرار سياسة هذا هرئي وحقيب هرئي مشرين وحياله هو قات كابي هاي ومركي ليسوي مديري أن لكن أنا أقول كل جودي قبل قادة حابس أحمد عبد حابس كم ذا محمد عمر حاش حاش من لورنشو بارلا من كنت لان كم من قرار انتبه كم ذا أول سمكاب من لورنشري عبد الرحمن حاج إسماعيل بصير وكم ذا إبراهيم يوسف على كور بدي بوان قرقرنا يا حن فيلا يا أحمد حسن بلاني وكشري مركا سيدابا محال لغو قايف سيبا انو ارقادا محال نكو قايفنا اذا مركز دابا ارقادي قبلا لغو سلايي شانتي قبل قولا داس قولا دي كونفورت قل قدود كسو قايف قل كيدا بحتى ارقادو دي والو قون دي كما يسو قايف قلي ما غانسي كسان نغوتين مركا وحال لغو سيئي ارقادا قبلا شانتا قبل ايو ايداك مدبو خوان مركا قبلا لفتو دابا حدو دالا ايغي واتا مركز دابا بارلمان كلفتيسا لغو سلاين دونا قبل كبري isaguna aanu gobolladaas marka uu ka xoga ka baxad weyn yahay si gaar loo eego gobolka Sool iyo gobolka Cayn hadda la yahay degmada Buuhood la tog dheer ka tirsanaa waan Sool ka tirsanayn iyaguna ergadooda gaar baa laakiin dee way soo raaceeno waxay ahaayeen isku qayb guud ba ka dhaxaysa laakiin ergooyinku habkaas ku dhisnaayeen ee way sameeyeen axdigiina wala soo diyaarshay ergooyinkiina wala soo diyaarshay شان يتوانك بيش شناد من فلا يعني هاي إلا يسوي ما ده هلك اللي يسوي غيرها هنتي أن مو أن هنتي حسيدة مدام حكم لها شركة اسمها بنت لانا إدعى ونس مترد وها شر ربيتان قبل شدة يسياسيين تود يدقن كذا خصلا يسان حكم لها إرجوين كانوا كتري وحي كان جوين guddiga qaban qaabadu inta maalmoodo la joogayo iyo dhaqaalaha loo baahan yahay qof kasto ergaya lacag 500 kun baa la soo qaado oo kharashkii uu inta isticmaal lahaa way qoliyihi aanan runtii caawin lahaa oo qoliyahan beesha caalamka oo arrimaha Soomaaliya oo shirka Boorama oo kale iyagu deey dhaqaalaha ka geystay waa diideen waxaana ugu weynaa ay kasoo horjeedeen midnimada gobolada ay gobolada iyo dadka midoobayaan bay ka soo horjeedeen hal shilin kuma bixin annaga wixina leh annagaas ku tashanana annaga dhisanana maamul bulshadu leedahay oo yog maal geliyaan oo ninka ergiga ka qayb galay maqo ama gabadha ergiga iyadu ay nolosheedii masaarifteeda suuq qabto markii dambe uu dheeraaday uu ka duwanaa dhaqaalihi uu sii socday wixii la helo kale waa la sameeyay deyn bay noqotay oo ay dadka deegaanka ay lahaado markii dambe maamulku uu bixiyo bay noqotay laakiin aasaaska hore wuxuu ahaa runtii wax qofku xataa isagu waxa uu ku baxayo kharashkiisa uu siito marka waxa way ka duwantay wax dad ka go'an oo qofku aanu isagu manfac ka rabin maalkiisa ku dhisanayo saas ku aasaasantay istijid badan way iska jiray runtii oo dawa meel marka dambe siyaasadii ay ka timi waxaan hadaan rabaa inaan yar dib ugu noqdo dadka ay gobolada midoobayay wax culays amni ah iyo wax culays siyaasadeed ma kama jirin runtii dagaalada gobolada midoobayna laba meelood ba dagaalkooda ugu dambeeyay gaalkacyo waxay ahaayeen iyo meesha la yiraahdo Ceergaabo labadaba heshiis ba laga ahaa gobolada Waqooyi oo Puntland oo Buuhood ha noqoto ama Sool ha noqoto ama Ceergaabo ha noqoto Sanaag qoliyihii SNMTD markay dagaalka hore socdeen markan heshiis nabadeed ba la gaaray heshiiska Ceergaabo kuwii ka horreeyay ilaa 2019kii markay soo galeen oo SNMT ay timi isla markii dalab nabadgeliyay iyaga keenay shirkii Burcaale isugu tagay nabad baa lagu heshiiyay laguma heshiin maamulka iyo waxay sheegaan iyo goosashada iyo waxaas waa waxaan wax ka jirin oo ragii ka qayb galo haddii xataa codkooda ay waagiyaan Cali Khalifa goosashada kamid ahaa waa tuu ka hadlay way duuban tahay wax ma jirin waxaan uga jeedaa duulaan iyo dagaal iyo culays siyaasadeed ma jirin iyaga dadku xorbay ahaayeen cid walba taladeeda qolo kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kastaana xuduudaha deegaankiisa iyo nabadgelyadiisa si qabiil u ilaashanayay duulaan qabiil ma jirin maamul xoog leh oo cid qabsan karaya ama cid kusoo duuli karaya ma jirin maamulka Soomaaliland oo dhinaca xigaa qolada xataa xagga iska xigaana isaga dagaal sukeeyay ku jiray
كوبي سجاشن كيلا تدبي سجاشن كي برعه هرجيس كل يلا سوى دليو كنتي مركا وعن تا لكن وندوني سيد إمام الله أصلا ميسن لهاين دولة سوماليادنا أرهات لها أنت أقوين وقولها سو قبلها داس كسو تشيدا ما دام قولها يدرس كي يهين قوصة شو انت يكون واقعين ديغان كون ديغان مدي حدودي وقوي يعني أي كود دو ديان تا لد كيدا إنا يو كشقيين دولة سوماليات إنا كشقيين ودي فكر كد علم علماء هاي لكن لبا مبدأ وسياسة داد بهاين وحيالها مركا أي لغود السيبه كمي هاي لكن دلول يدد حرة وعن قلوا والبدول كذي الدولة دي ده دجان كذا قعدت كويس بيها هين ساسا شركوا كذا